حلو، انا شرفت لا وحاول يعني شرعي قال اخرنت كوبا ما انت نهرج الله وحنا مسنا هاي سد ارسيمبا وشرع جبي هان كسهر جل دستور كجبي هان ان ما انت اخرنت كوبا ومرو وهر لو سد اسك داي شرعي قال وحنا عسرينا وزاره امنغو اني سوا بجيسو دستور كقرنك سد دستور كحراسات كما اي قبان أن وافق سنين شروع أما دستور كيوم حين كره هذا يشروع لك على ذلك لهم قبين كلا برلمان قد بدأ قدم ك سديرات أود هيدا قدم كلا باتن يا شناد أود حبناها هيدا قدم كتدوب إلى باتنات حسانات حبناها هيدا قدم ك قال إلى باتنات شقاك جوجين كيد جلين يا درجة دمس قدم كصدني إشانات هلي الدوارا يا قدم ك قدم كأفرت قدم كأفرتنات بحين وارا يا قدم بكرة أو بدن دمان وحيتسو هرج ذان قدم بدن دستور ك يا كلاه قدم كصدحات يا دستور ككم الجار كمبادئ أساسية دستور كصوماليا وحاصل إقوه قرآن ككريم كأه iyo sunnada nabigeena Muhammad sallallahu alayhi wasallam wuxuu ilaalinayaa maqaasida ujeedooyinka shariicada iyo cadaalada sharciigan waxaa ku qoran qof alle qofku ka shakiyo inuu xiri karo xuquuqdiisa laali karo guriga uu dhici karo wuxuu doono ku sameyn karo qofka afraad ee turku dastuurku beelgaarka sareynta dastuurka shariicada kasoo koob dastuurka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waa sharciiga dalka ugu sareeya isaga ayayna xukuumadu u hoggaansamaysaa sharcigan awoodo dheeraada intuu sameeyay ayuu haddana wuxuu leeyahay sharcigan wuxuu baabiyay dhammaan shuruucda kale ee aan waafaqsanayn qodobka 15aad ee dastuurka qodobka 15aad ee dastuurka ku meelgaarka karaamada aadanaha shaki iyo tuhumo oo aad ogtihiin xaq ay shariicada dhigtay iyo halka ay shariicada islaamka ay dhigtay bees iyo saldhigna u ah dastuurkeena iyo shuruucdeena dalka oo dhan tuhun qof bila aadana looguba geysan kara dhibaato cirdigiisa sharafkiisa maalkiisa iyo maxaan ku raahdaa ay karaamadiisaba aan ka soo horjeedaa qodobka 18aad iyo qodobka 15aad ee dastuurka ku meelgaarka xorriyadda iyo nabadgelyada qofnimada iyo xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta sharcigan wuxuu tilmaamayaa uu leeyahay xuq hay'adda xataa haddii dhacdo ay hay'adda ku kacdo lama faafin kara lamana sheegi karo waa dambi taas oo kasoo horjeeda xaqa xurriyadda qodobka 19aad ee dastuurka beelgaarka xurmada hooyga qofka ay hay'adda ka shakiso guriga ugu dhici kartaa way soo qaban kartaa way xiri kartaa way jaajuusi kartaa waxay doonto ku sameyn kartaa dastuurka qodobka xurmada hooygana wuxuu leeyahay weliba waxaa ku sii qoran sharciga la soo gudbiyey yacni waaran la'aan inay hataa soo qabsan karto qofkaas ay weydiin iyo wargelin hataa aysan siinayn xurmada hooygana wuxuu leeyahay qofka gudanaya ama meeshii kale ee asaga u gaarka wuxuu leeyahay qofna gurigiisa ama meesha kale ee isaga u gaarka ah lama geli karo lamana baari karo lamana basaasi karo amar garsoore oo sababaysan la'aantii waa qodobka 19aad ee dastuurka xurmada hooyga waa khilaafsiyan qodobka 22aad ee dastuurka meelgaarka xurriyadda iyo soo socodka qofka iyo hay'addu ka shakiso way xannibi kartaa safarka ka joojin kartaa meel lama aadi karo ayaa ku qoran warheedda waxaa maqla jiray umulowsho dhowaa darka hadaanan ka qaylinayna safar nagala reebay darad nagala celinayay in ayada sharci aan dara ka sii dhigno waa ayaan darro xilli baan sacab ma jiro sidii xorsaadku u qabo sacab ma jiro qodobka 34aad ee dastuurka ku meelgaarka xaqa dacwada iyo isdifaaca waa khilaafsiya iyadana qodobka 35aad ee dastuurka ku meelgaarka xuquuqda eedaysanaha waa khilaafsiya qodobka 70aad ee dastuurka ku meelgaarka xasaanada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya farqigiisa labaad waxay leedahay haddii aan la haysan ogolaansho golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya xildhibaan laguma qaadi karo dacwad ciqaabeed lamana xiri karo lamana baari karo qof ahaan hoygiisa ama meeshii kale ee u gaarka ah haddaan lagu qaban isagoo faraha kula jira
دنبي شرعي أهان خصب أي تهي إن لغا سو سارو أمر قبشوه سيدوك هدي آن لغا هلين أغلانشو غلها حلبان غلها بارلمانكا لما قبنكرو حبسنا لغوما هينكرو أيضو آن لفئيدو لفولين أيو حكم محكمة ديت أو حتى لغا أو كما دنبيسة شرعي غان وحا فقران قف كستا أو تون أو غلو إن لحيري كرو لغوان كرو دي سفر لغا ريبا كرو هنتدي سلحان كرو قدوكا بقول يتضواد سوركم يلقاركا أبكا دعوت غادسة وخلال قدوكا بقول لباتني سيدادة سوركم يلقاركا كنت كرفالك أودا كبوض الله أيضنا حوى سعد وخلافسيها مدنة قدومية سيدة شرعيقة وقبو يعني دستورك يحرساتك قولها شرعيقة عن جميع هان وحكي حر إمانية دستورك قدك وساردوا دبها والله عبطو حانا صواه في دستورك وان ما ستين حلبانة حلبانة وضواء كذب حلبان قارحة.